أنا أقول والله في هراس ما هي ولا شيء سين ولا بدقة أيام سودوين مقالة هرقيسة عاصمة قرن الصوماليلان أنا أقول سويتشلنا حدقها جيسكا ريح بان نانين كله جبي وحنا لنا سودو سين بي كاك سودو أنا أقول والله في هراس ما هي أنا أقول فانك بلو كوه فرتعاد بانو فرحسنا هاي مانتا إن فنان ديني وينيت سيني بلا بدقة أو أنا كسر ويني مانتا هرقيسة سيني waxaan ku leenahay soo dhawow dalkaagi oo ku jecel oo dadkaagina ay ku sara taagan yihiin haday fanaaniintii ka yaryaraad yihiin haday ay kugu soo gaaray yihiin intaba waxaan ku leeyahay mar labaad markii ugu horeysay kulankayga waxaan ku kulanay Zeynab jigjiga oo inoogu timid anigoo fanka bilow ku ah maantana anoo fanaanad weyna waan ku kulanay mar labaad aad baad u mahadsan tahay soo dhawow ku leeyahay walaashay gacmo furan ku soo dhawow daruur baadado talama dhasho dambarkeedii baan doorkan lisneeye maanta waa ku dayasho dawlad loo dhayiyo masul daacadan sama doorano waa dushaa sariyo dayaxaan higsanaynaa dadyow Somalilan isku dubnidiiniyo ku dadaala nabad ku dadaala nabad dadyow Somalilan isku dubnidiiniyo ku dadaala nabad ku dadaala nabad maanta waxaan soo dhaweynay fanaanadeedna weyneed Zeynab laba dhagax waxaan ku leenahay ku soo dhaw caasimada Soomaaliland Hargeysa dhammaan waxaa jooga fanaaniintii reer Hargeysa dayax baan xiddigiiska waxaan leenahay soo dhawow fanaanadeena qaaliga ee Hargeysa showna on ka suginaa insha Allah marka way salaamna dhamaantiin soo dhawow ما شاء الله ما أنت سو فنانة هالك شوكتا وحالك أو فديان وأنا سو دويني وفنانة ديني ويني Zeynab laba dhagax waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagi hooyo caasimadii Hargeysa faahfaahin kale uma baahna jacaylka lagu qabo waxa cadaynaysa intaas maanta aan garbahaaga ku taaganahay aad baan ku jecelnahay soo dhawow baan ku leenahay Zeynab maanta waxaan dhamaatay halkaas ugu nimid intaas qof intaas mas'uul dad waaweyn oo karaamo leh isugu jira dayaxbani xidigaha geesiga fanaaniin kale iyo dhammaan dhalinyaradii miidiyaha maamada fanka Zeynab laba dhagax aanu leenahay maamul ku soo dhawow dalkaagi wadankaagi waxaana noo sharaf iyo gobonimo ah inaad noo timaado aanu si qurux badan ku soo dhaweyno dhamaantii ku wada taagan